waxaa dhihi lahaa maadaama wax badan usoo qabo dalka yaa abaalkiisa hoos loo dhigin. Aad iyo aad inuu saameeyay anaga tiraayo weyn nuu nagu reebay. Anaga aabaheen horta aad aa u jecleen misdhihini maanta abaag ifkaan si fudud uga taga qof isdhaysana ma lahan. Qof walbana yacni waa loogaa qof naxariis badan oo yacni ilaahay u dhawaasho badan u ahaa oo afgaabano dadkana afkooda ka nabadgalaan shaqadiisana ku eg oo waxyaaba loo dirsan gelgelin. Marka kuley familkiisa dhammaan dadka way ka wada xumaadeen oo aniga aad u daranna in aabaheen ifkaan uu ka tega oo maanta duugtiis aa joogno. Laakiin dhimashadu waa la kala horeeyaa maahane qof adduunkan ku waaraya ma jiro. Ani waxaa u tagay maalmahan ugu dambeysay isbitaalka said looga inta hor guriga lagu hayo wuu fiicnaa yacni aad xaaladiisu ma xumeen. Maalmihii ugu dambeysay kasoo dartay aa isbitaalka la geeyay. Marka isbitaaladii qaar wax kama qaban karanay dhaheen dibadda u baahan yahay isbitaalka digfeer la geynayaa asaa qaliin dhakhtar u qaabilsan. Marka aad aan u saameyso horta mal isdhaheynin aaba maanta ifka sidan fudud uga tagaayo waa lasoo booqanaya laakiin taas way dhacday. Wallaahi mar walbuna dardaar ma jiro dhihi jiray ilmahaygiis xariiriya mar walbo qaraabadiina xariiriya gabdho fiican noqda oo adintooda iyo dharkooda intabaa ka tagan. Kolley waxaa dhihi lahaa maadaama wax badan usoo qabo dalka yaa abaalkiisa hoos loo dhigin. Adeega dhamays isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeega dhamays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega dhamays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega dhamays uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 1 4 gees. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.